bisadu waxa ay ka mid tahay xayawaanada dabjooga ah ee la nool aadanaha tan iyo jiritaankiisa. Dowrideeda iyo dhaqaalaynteedaba waxaa dhiirigeliyay diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee muslimiinta, oo waa tii loogu magacdaray saxaabigii weynaa ee Cabdiraxmaan bin Saqar, Aba Hureyra yacni aabihii bisadda, naanaystaas oo uu ku mutaystay dhaqaalayntooda. Magacii anoo ah Aadan Maxamed Madoobe. Aadan Madoobe waxa uu ka mid yahay dadka fara ku tiriska ah ee Soomaalida ee dhaqaaleeya bisadaha. Waxa uu gacanta ku hayaa oo uu dhaqaaleeyaa in ka badan 10 bisadood oo marka ay codkiisa maqlaan u kala tartamo iyaga oo ka filayo in uu hilib u sido. Madoobe mukulaalan 12 xabo ah oo meeshaan aan ku biilo oo waalidiintayda kasoo gaari oo guriga aan u joogan isoo raaceen meeshii aan qadalaha ahay aan ku lahay oo isoo daba kaceen oo meeshaan ku sii biilo. On sambab usoo gado oo markii rabanay sambab intii xun waa hilib usoo gado maalintii 12 xamba waaye 12 kaas maalintii aan ku biilay magacii ku waco waa isoo raacayeen suuqa kabaanka waa ila tagayeen koo shabeel al dhahay magacyaala kala leeyeen waa kala siiyay markii aan kala siiyo subaxdii usoo quuqo qolku jiraan oo imaana qolkii aan ka furaa waa soo wada baxayeen meel kale ma aadaana maalintii aday wixii helo aan siiyay baahin waaye baahinkana maxaa waaye ilaah inuu soo gargaar intii siino oo marka wixii oo ilaah inuu soo dhiibo aan iska siinahay. Iminka waxa uu u qaybinayaa sambab ama qarar. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta Shabeelle, Jowhar. Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4. Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4. Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4.